Nalish Battle oo asxaabteedu ku naaneysan Ray Bansal ayaa markii labaad jabisay rekordka qofka timaha dunida ugu dhaadheer. Nalish ayaa sanadkii 2018 xidhay rekordka qofka ugu timaha dhaadheer ee koonkan. Timaheeda ayaa waqtigaasi waxaa lagu qiyaasay 107.5 cm. Sanadkan 2019 ayaa lagu qiyaasay in ay gaareen heerka dhararka timaheedu 109 cm. Nalish oo da'deedu tahay 77 sano jir ayaa waxay ku nooshahay magaalada Madhesi ee maamulka Gujarat. Waqti ay la hadlaysay warbaahinta ayaa ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay waayo waxa uu rumowday riyadeedii, waxayna sidoo kale sheegtay in ay tahay qofka ugu nasiibka badan ee dunida. Nalish ayaa sanadkii dhamaaday 2019 noqotay, haddana Nalish ayaa noqotay sanadkan qofka ugu timaha dhaadheer ee dunida. Waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Soomaali Television, caalamiga Star, Hargeysa.